waxaan ku soo dhaweynaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, saddexda madaxweyne ku-xigeenee hore halka fadhi nala jooga iyana maanta, Xasan Ciise Jaamac, Cabdiraxmaan Abu Cali Faarax iyo Axmed Yaasiin, guddoomiyaasha golayaasha wakiilada iyo guurtidaba inta halka fadhida, madaxda asxaabta qaranka, madaxda wasiirada halka jooga iyana oo xukuumadda ka tirsan, taliyaasha ciidamada qaranka, baada saxaafadda iyana halka nala joogtay, dhammaan marti sharaf halka nagala soo qayb gashay, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daal waxaa bilaabmi doona khudbadihii oon ku soo dhoweyn doono taliyaha guud ee ciidanka qaranka sare ee gaas Nuux Ismaaciil Taani si uu ugu soo dhoweeyo wasiirka gaashaandhigga. Ku soo dhowow taliyaha. Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahuma sali calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaasha golayaasha guurtida iyo wakiilada, guddoomiyaha maxkamadda sare, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, guddoomiyaasha xisaabta qaranka, saddexda madaxweyne ku-xigeen ee hore, xubnaha golaha wasiirada, wakiilada iyo guurtida, madaxda safaaradaha dowladaha Itoobiya, Jabuuti iyo Turkiga, taliyaasha ciidamada qalabka sida madaxda hay-adaha qaranka, saraakiisha iyo askarta ciidamada qalabka sida iyo marti sharafka kale ee nagala soo qayb gashay munaasabadan qaaliga ah inagu ah oo ah sanad guradii 25-aad ee aasaaska ciidanka qaranka oo ku beegan 2-bisha 2-aad 1994-kii mudanayaal iyo marwooyinba, waxaan idinka mahad celinaynaa ka soo qaybgalka xafladan. Laga bilaabo sanad guradiisii 1-aad ilaa maanta oo sanad guradiisii 25-aad oo ah ruuc qarni maanta laga joogo, ciidanka qaranku wuxuu heegan ugu jiray difaaca iyo ilaalinta qaranka lama taabtaanka ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaana uu hurayay naftiisa qaaliga. Aasaaska ciidanka qaranku wuxuu la kowsaday dowladdii 2-aad ee Soomaaliland yeelato ee lagu soo dhisay Boorama 1993-dii ee uu madaxda ka ahaa Allahu naxariiste Maxamed Xaaj Ibraahin Cigaal, madaxweyne ku-xigeenna ka ahaa Mudane Cabdiraxmaan Abu Cali, Mudane madaxweyne Adnaad ka ahayd wasiirkii daakhiliga markaa. Waqtigaa waxaa jira ciidan beeleedyo kala duwan oo gobollada ku kala fireedsan, waxaana dowladdii, golayaashii, odayaashii iyo indhaargaradkii dalku u guntadeen sidii ciidan qaran loo abuuri lahaa. Sida ayaa lagu abuuray guutadii 1-aad iyo guutadii 2-aad oo markii dambe isku beddelay qaybtii 31-aad ee saldhigga u ahayd ciidamada oo dhan hadda hooyada u ahayd. Ilaahay ayaa mahad leh, waxaana ammaan leh raggii hawsha u guntaday ee madaxweyne Mudane Cabdiraxmaan Abu Cali iyo adiga iyo Maxamed Kaahin iyo rag badan oo kale jooga ay maanta ka nool yihiin. Rag badan oo kaloo dhintay oo Mudane Maxamed Xaaj Ibraahin Cigaal, Sheekh Ibraahin, Sultan Maxamed Faarax iyo rag badan oo kaloo maanta hoos naga jira oona badaniba maanta aynu maanta ku hartaano wixii aad abuurteen aan maanta halkaa u joogno. Waanaad ku mahadsantihiin wataa maanta geedkii aad beerteen la harsanayo. Intii ka dambaysay Mudane madaxweyne, ciidanku wuxuu ku dhaqaaqay sidii maamulka dowliga ah loo fidin lahaa ee loo gaadhsiin lahaa gobollada. Waxaa ahayd 2000 meelaha markii guutadii ugu horreysay oo 17-aad la odhan jiray aan daruurina ka raray aan ogeynay. Maalinta aan ogeynay guutadaasi, dadkuna way nala yaabanayeen. Magaalada oogo cariistay yara ayaan dejinay. Waxaan bedeli jiray 2 biloodba mar baan guutooyinka isku bedeli jiray. Ciidan baa burco ka shisheeyey waqtigaa ka hor ma jirin. Waxa kaloo ciidanku ku dadaalay siduu u sugi lahaa nabadgelyada xadka. Waxaan ku dhaqaaqnay sidii loo tayeyn lahaa, tababarra loo gelin lahaa ciidanka.
waxaan abuuray dugsiyo tababar ciidanka qaranku wuxuu leeyahay lix dugsi mid walna leeyahay waa dugsiga cabdillaahi askari ee saraakiisha lagu tababaro oo booliska iyo dhammaan noocyada ciidamada way nala galaan dugsiga harawaafi oo saraakiixiyeenka lagu tababaro oo noo gaarayna wuu jiraa si aqoontooda kor loogu qaado afar dugsiyo kale oo dhibooga lagu tababaro ayaa jira oo adar weyne sheekh iyo bixin oo ceerigaaba waxaa jira dugsi kaloon hadda furay oo ah samakaab oo lagu tababari doono gobollada sool iyo cayn iyo saraar labadaba ciidamada halkaas samakaab geli doonaan saddexdaa dugsiyo hore sanadkan waxaa ka baxay min laba dufcadood oo lix bilooda oo hadda ciidanka ku biiray guulada saraakiisha cabdillaahi askari isna iyo haragwaafina iyaga iyagana laba dufcadood ayaa ka baxay waxaa kaloo miiska saraakiisha ku yaalla iskuul ama kalaasiyo staff junior staff collegeka amba saraakiisha aqoontooda kor loogu qaado oo boarding ah oo marba labaatan sarkaal ay galaan ayaa miiska saraakiisha ku yaalla ay seexdaanna waxna loogu dhigo ingiriiskana tababara nimankaa mudana madaxweyne waxa kaloo noogu maqaya mudanayaal waxa kaloo tababar dibadda noogu maqan saraakiil staff collegeka qaarna way ku maqan yihiin qaarna way soo dhammaysteen waa sanad waxaa noogu dhan injineero kuwa mastera iyo kuwa first degree intuba way noo maqan yihiin waxaa noo maqan oo dibadda noogu maqan dhakhaatiir iyo kalkaaliyaan mastera iyo first degree iyo kalkaaliyaal faraba waxaa noogu maqan bannaanka leyla saraakiil oo infantry iyo intelligence bal waxaa kaloo bannaanka noogu maqan farsamayaqaano kala duwan oo auto mechanics artillery iyo tank mechanics iyaguna bannaanka noogu maqan yihiin xagga dhismaha mudan madaxweyne waxaan qayb weyn ka qaadanay deyrka madaxtooyada cusub ee loo dhisaayo waxaa kaloon door weyn ka qaadanay dhismaha shaqo qaran ee dar weyne laga dhisay waxaa kaloo dhisnay dhismaha godadka hubka iyo rasaasta iyo guryaha la seexdo ee madaxweyne haddaba soo aragtay naa waan dhisnay waxaa kaloon dhisnay dugsiga tababarka ee samakaab oo dugsigaan hadda ka hadlayay ee gobollada bariga ay geli doonaan oon rajaynayo bisha maarj inay galaan gobolladaasi buuhoodle iyo laascaanood iyo saraar intuba waxaan dayactir ku samaynay bartii hore kulanka ee ku taallay maxamed kaahin baa garanaye ee buurta ku taallay oo baabaaday baan dib u habaynay waxaa kaloo hadda noo socda cusbitaalka ciidanka qaranka qaybtii lagu kordhiyey oo cusbata oo dabaqa ayaa hadda hawshiisa noo socotaa oo insha allahu tacaala saddex bilood gudahood ku dhammaan doona mudane madaxweyne waxaan ku guulaysanay inaan xerooyinka ciidanka u hela soolar oo haddaba soo aragtay qaarkood oo dabka wada siin doonta inta hargeysa inta kalena waxaan ku dadaal doonaa inaan maxay ahaydeen u samayno laakiin xerooyinka in dabka uu nagu filan yahay xerooyinka hadda hargeysa in soolar ka dhiganno oo kharashkii badaay korontada nagaga baxayay inaan ka fursanno waxaa kaloo madaxweyne burco waxaan ka rarnay xerada ciidanka waxaa deganaa xaasliin badan waxaan ka rarnay 120 qoys burco xeradii ciidanka waxaana ku mahadsan dowladda hoose burco naga caawisay waxaan hadda noo qorshaystaan dhowrka bilood ee nagu soo socda si aan xerada u nabadgelinno inaan dayr sidaad madaxweyne ku aragtay birjeexo kale inaan ku wareejinno ilaa dhowrka bilood intaanay may gaarin ka hor inaan ku wareejinno oo markaa la furo ayaan madaxweyne ku dadaalanay mudane madaxweyne gaadiid badan waad noo iibisay haddana baahida gaadiidku waa mid joogtaada ee goonaale dhinaca howlgalka mudane madaxweyne ciidanku wuxuu ka howlgalay shaqaaqooyinkii ka jiray hawta laascaanood oo afar guuto naga joogeen inkastoo markii muddo saddex sano ay joogeen inkastoo markay kasoo guureen ay shaqaaqadii dhibaato badan ay timid haddana saddex sano ayaan halkaa ku ilaaleen waxaa kaloon ka qayb galay shaqaaqadii ceelaf weyn iyo darar weyn ka dhacday oo aan mudaba ku dhex jiray haddana guul laga gaaray mudan madaxweyne wuxuu ku raqsaday ciidanku iyo mudanayaal wuxuu ciidanku ku raqaansaday 8-dii bisha koowaad 2018-kii
tuulada Tukaraq oo 77 kilometir u jirta ee Laasano maamulka Puntland ayaa ku soo qaaday weerar 14kii bishii May iyo weerarkii uu horey ku soo qaaday inagu weerar bayna qabtay nin la yiraahdo William Sherman oo taliyaha ciidanka taliyaha guud ee ciidanka Mareykanka ah baa wuxuu yiri dagaalku waa daawo daawo cadawgu naga cutado annaguna waxaan ku caawinay dhamaan wuxuu naga cutaday marka annaguna waxay naga cutadeen waan kaga hortagnay waan ka guuleysanay waxa kale uu nikaasiidi habad amba dagaal waxa niman dagaal habad riidin amba aan maqliin taa tawaaca dhaawaca ayaa dagaal abaabula ayuu nikaasiidi mar laba hadana udana madaxweyne inagu nabad baan ku ayaan ka shaqeynay in badan baan tahay naqla dardaarantay inaad nabadda ka shaqeyno laakiin qolada xagga jooga umay cuntabin haddana 15kiina waa ku jiraa maalinteenii May oo aan waa kii hore loo soo mariyey inoo ku jirayay dagaal way soo qaadeen taana guul baan ka gaarnay inta ay 4 dagaal oo ka dambeeyay intaba ciidankeenu guul buu ka gaaray intaana waxaad adigu ku la hadlaysay amba international community ga amba anaga nagu lahayd nabad halka shaqeeyo laakiin way u cuntay weeyday xagga kale wadan madaxweyne hawlaha ciidanku oo qabtaa kuma eko qoraa waajibka xagaase waxaan la galaa ciidamada kale on cooperation leedahay amdu booliska yahay iyo haduu ciidamada kale ba yahayba iyo magaalada tahay waxaan la galaa iskaashi baayaan leena mudan madaxweyne sanadkan gudihiisa waxaan caafimaad dibadda u diray 190 oo qaarkood adigu naga caawisay ayaan u diray waxaan munaasabadeena ka amaan doonayaa ciidamada jiidda hore taliyaha aaga bari taaleen Cali Barre Xuseen taliyaha jiidda hore gaashan la saaray Yuusuf Aadan Nuur taliyaha qaybta Sodon iyo Koowaad Ismaa Doolal taliyaha qaybta 12aad Axmed Uurre iyo Banduuli Saba taliyaha qaybta 3aad Faisal Cabdi Bootaan iyo dhammaan saraakiisha kale ee aaga ka hawl gashay oo si hagar la'aan ah taliyaha qaybta 7aad Mahad Cambaashe intaaba waxaan ku hambalyeynaa hawsha qaranka ee qabtaan udana madaxweyne waxaan mar labaad ku hambalyeynayaa u bogaadinayaa ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland meel kasta iyaga iyo xaasaskooga meel kasta ay joogaanba waxaan leeyahay Ilaahay sanadkaas sanadkiisa hambalyo iyo sharaf baan idin soo dirnaa Ilaahayna caafimaad haddii uu gaarsiiyo waxaan madaxweyne iyo kalena aan halkan inaan uga mahadceliyaan doonayaa waqtigii aan howlgalka ku jiray meerada magaalada iyo badhasaabadu caawimada ay na siiyeen ee ciidanka ku taaguleeyeen oo hagar la'aan ay nolol galay iyaguna way ku maatay yihiin waana aad baan ugu mahadcelinaa waxay noo qabteen waxaan mar labaad idin maanaqayaa kasoo qaybgalka munaasabadan. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.